rag hubaysan ayaa xalay deegaan lagu magacaabo xaluula oo hoos taga degmada warsheekh ee gobolka shabeellaha dhexe waxa ay ku dileen dad shacab ah oo isku qoys ahaa raggan ayaa waxa ay rasaas ku fureen dadka uu fadhiyey meel ka mid a halka ay ka degan yihiin deegaanka xaluula ee gobolka shabeellaha dhexe qoysaskan isku reerka ahaa ee dilwadareedka loogu geystay tuulada xaluula ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa magacyadoodu waxaa lagu kala sheegay safiya sheekh abuukaruw abuukar iidow sheekh moxamed sheekh cali cabdi iyo sangaabo maxamuud xuseen dilwadareedkan loo geystay dadka isku qoyska ah ayaa waxa uu salka ku hayaa aanooyin la xiriira dhinaca qabiilka maamulka degmada warshik iyo kan gobolka shabeelaha dhexe weli kama aysan hadlin dhacdadan xaley ka dhacday gobolka shabeellaha dhexe xiriira aan la samaynay dadka deegaanka nooma aysan suuragelin iaan khadka taleefoonka ku helno si aynu wax uga ogaano dhacdada xalay ka dhacday qeybo ka mida gobolka shabeellaha dhexe dilwadareedkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka shabeelaha dhexe ay ka socdeen dagaallo xooggan kuwaasoo u dhexeeya laba beel oo walaalo ah shariif shuuriyaxaanshi warbaahinta shabeelle jowhar